بوكانا او بدن عرور اسلامر كانا او سوري تاي عدر كشوبان بيوت كا يالا قصو ورمايا يني بوحدا فيين اسبتال كبنادر كويا لما قال دا مقدشا وركاسي او فافحسن وحا ايجا يا وري عبد القادر علي حسين او تشوغا مقدشا iyadoo lagu guda jiro xilligii kulaylaha ee bisha Maarso ayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxa buux dhaafiyay dad aad u faro badan oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka qaybta caruurta ee isbitaalka Banaadir gaar ahaan qaybta la dhigo dadka uu soo rito shuban biyoodka oo aanu booqanay ayaa waxay indhaheen u qabanayeen caruur la ildaran shuban biyoodka iyo nafaqadarida iyo cudurada safmarka ee caruurta وحنا بوكانا دا لسو غارسي يسبيتال كبنادر لغا كالاكيناي قدها مغالا دو مقدشو إيا قايبا كامي دا قبال كشبه لا هوسي عرور تلا إلدران شوان بيوت كوحا كامي دها لبا عرورة أو متانا أو لغا كيناي دقم دا ولوين قبال كشبه لا هوسي أو لغولة تعالى يو قدها يسبيتال كهوية دا يدالان كي بنادر قار كامي دا هو يوين كاي عرور تو دا لإلدران يهين شوان بيوت كي ينفق داريدا ayaa waxa ay qaar kamid ah warbaahinta way kamid tahay Somali Channel uga warbixiyeen xaaladda caruurtooda ay halkaan taana way waxaan ka keenay gobolka Daafeed shan bilood ay xanuunsanay nafteedu waa ku dhibood jirridi iyo kan ku dhale maba seeno iyo kan waa jirriin la shan bilood ay jirriin markaas ka bacdi wax aan ku soo qaadan isbitaal ku keenan way ad gabar qareeb aan ahay lacag ii soo deensad aan inta ku imaad mataana markii soo waday caafimaadkood waa xumaay isbitaal aan soo waday adin baawrkii laba bir soo saar waa iga darsadeen kuleelkii wixii u dari kaanag yaasankii afka gali inta adin imaad lukri gacan rid wafaaday galan adii biyihii inta aan siyaadan shibanay ka kacaan markaas ka bacdi aan isbitaal ku soo qaal dibudan si sanka loo geli laba xabo oo sharoonba aanan si sharoonbi halkii ba ay qaadan way si shibankii aan ku saaidi gobolagna ka keenay halka horta shibanka ma taga ku soo dhayay ki kala lama aytan yardi ku soo qaay ah degmada oo afgooyka degsan umar beer tuulada ay ku sheenay baadi way ah هذا حالتي الحمد لله انت انت لشان فلان بيان لك سرعة في ماذا هاش باهل كن واقف صوب هاي دكتور عثمان محمد احمد او قابل سن قيب تعرور تا اسبيتال كا هو يدا يدا لان كا بنادر او صحافة دا غور بحنا يي حالة دا اسبيتال كا يا وحا او شاقي ان هير كي وغو سرعي او مر يو عدر كا شوان بيوت كا اسلامر كان مالين والبا اسبيتال كا لسو غارسيو كدوات تضباطن روح او ابضان عدر كا شوان بيوت كا sa ogtihiin ba qaybtan oo qaybta shumbiyoodka ka tirsan qaybta caruurta maalinkii waxa soo gala markay uu yar tahay 4 ilaa iyo 10 marmarka qaarna inay ka badato ayaa laga yaabaa wuxuu kala qaybsamaa qayb caruurta 5 sano ka yar iyo qayb loogu talagalay dadka waaweyn loogu talagalay oo ayagana gooni ah run ahaantii saad ogtahan ba bishan maars lagu jiro waa bil shumbiyoodka uu zaa'id yahay waa bil ugu yaraan maalinkii laga yaabo inuu soo galo 7 iyo wax ka badan oo soo galo soo marka zaa'id waaye bishan way jiraan mar walba shumbiyoodka waxaa la socda ilmaha nafaqadarada ayaa badanaa u badan ayagana oo qolal gooni oo aan leenahayba oo la jiifiyo ilma nafaqadara ay soo dilatay shubankaasna uu ku soo zaa'iday inta badan marka la gaaro xilli kulaylaha ayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaa la soo gaarsiiyaa dad aad u fara badan oo uu soo rito cudurka shuban biyoodka iyo caruur la ildaran cudurada safmarka Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho